السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دو جنال كي غايان قوب دون ومركلة إيا موقال كلا عصب إيا قصدي أسمو ونومري سي قيبتي دي أفراد وحين رجينا إنا قيبتان كسو قبا قبين دونو وحي تير أسمو مركي تلفون كي آن بودي وان كويري موحان هاي قلفوف موحاد إيما ليس بلا دميرت موحاد إيما ليسي هذي آن حشوذي أو آموسي أو آن إسدهي قريغان نولشيسو هادا بلابتي أما مستقبل كان بلاوذي إن آن اندمير لهاين داحا أيان كا آموسو كا حشوذي أو آن مركا قار أنيقو وح أركايو أو أجيوذو وحوال بإني قاند كو داحايان آن إسكاين دا سابي محا داحاي محي تا وحان آن أركايو إلنتونا إلن ناقوا أودو ذي شباح ايغا تيرا كالر كان كودغي قول كيان كسو بحيي أساقو نوابا وصو بحو راليو كو أها وحان كو إيري إسكا كيفر هادان عنو جيكو واد دالي مرابا نولوشيدا إنان كودا ميست بهدل مرابا نولوشيدا بوق يكياكرو إناي سوغشو وآن كو جعلا وحان إسكو سو قولسانا جعايل محاد إيقيان تاي محاد بين إيغو شيك تاي محيسة تاي naagta aad leedahay tanu ayada wax walba sidoodu ku soo noqon doonaan ma waxa ku qorsheysan inaad igu dul socotid oo danahaaga igu gaartid waa tuma qofka ku qorsheysan xaqiiqada ii sheeg ina ilmahaaga hooyadood la hadlaysay waaba aan ku fahmay maxaad iga damacsan tahay wuxuu igu yiri waad idab darantaa waana aad qaldan tahay telefoonkeygana inaad budayso xaq uma aadan lahayn qaladayna kugu tahay markuu intaas yiri waa aan xararay qolkeygiyan galay hoostan ka soo xirtay canugeygiyan iska heystay habeenkii oo dhan ooyin waxaanan ahayn ma aanan awoodin sababtoo ah waxaa ii muuqatay inuu nasiibkaygu xumaaday oo ahaan ahay sida aan isku malaynayay bilcagsigeeda kabacdi waagiyaa baryey markuu waagii baryey aniga iyo asagu salaan nagama dhexaynin quraac biyaan kiriyey ilmihii yaryarka ahaayaan siiyey asagiyaan siiyey gabadhaa noo joogta markaasna caawinayso ii shaqaynaysee gabadhiyaa ilmihii ila dugsiga gee asaga quraacdii siiyaan meel oo yaroo oo aan ku cuntayno miis qada ah u saaray jooq iyo jaaqla ihima dhihin shaqadiyaa la aaday markii shaqadii la aaday ayuu anigi waaga igu baryey talow muxuu kaa damacsan yahay habeenkiina waxaa la igu yiri maxay tahay ifur soo aniga iyo adigu ifur hadda kahor kama aanan wada hadlin waxaa jirtay marka intii aan anig asag wada aqal gelin oo guurkeena soo dhowaa inuu idhahay waa necbahay naag ifur tiraahdo waxaa laga yaabaa anigii adigu laba qof oo aan kala maarmin oo aada isku jecel inaan noqono hadhowna ifur inta i tiraahid aan caroodo oo aan sidaas ku kala tagno ma rabo inaa weligaa ifur tiraahid wax kasta oo aan kugu sameeyo xal ayay leeyihiin laakiin kelmadda ifur waa inaa afkaaga ka ilaalisid kelmaddaas ma kugu soo dhacee marka xaaladan oo kale aad gashid iguma soo dhicin kabacdi sidii ayuu gobolkii ku dhacay maalinkaas sidii ayuu gurigii ku imaaday salaan ma jirto laba isbuuc aniga iyo asagu salaamu calaykum isma dhihin cuntada waan kariyaa waxaan u saaraa miiska dharkiisa feeraa la geeyaa gurigaa lagu dhaqaa feerada gabadhu markay ka keento meelihii loogu tala galaan geliyaa cuntada noocba nooc sidaa ugu kari jiraa ugu kariyaa laakiin salaan iyo hadal midna ma jiro ilmaha saas waa waxyaabaha dabiiciga macnaha waxyaabaha daruuriga oo anii asagu inaan ka wada hadalno aysan lagama maarmaan ka tahay lee laga hadlaa laakiin wax kale ma jirto waxaan ilaahay tiri ma adigaa dhiban mise asagaa dhiban naayaa adigaa dhiban adiga waayo qofka gurigeeda mar dhow uu burburi rabee naa intaanan lagu furin oo adiga furiinka aanan lagula soo doonanin ninka waa in aad meel iska saartaa kabacdi markaan arkay inuusan ila hadlayn danihiisa iyo noloshiisuna ay u kala socdaan ilmihiisina aan u haayo ayaan maalin dharkaygii inta aruursaday aan guriga hooyaday aaday because intaan afkayga kalama aanan furin oo hooyaday waxba uma sheegin
walaashay sidoo kale markan canugii labaad ayaa caloosha iigu jiro kabaxdii guriga hooyadeyaan aaday markaan guriga hooyaday aaday habeenkii markuu gabalkii dhacay ilmihiina aan gabadha uga soo tegay ayaa waxaa dhacday in layga soo dabawactamay oo hooyo la soo wacay asma ma imaatay nacam way imaatay hooyana waxay tiri dee nin xaaskiisii ka soo carowtay inta anugu waco gabadhiyaa kaa soo carowtay dhihi maayeen ninku hadduu gabadhiisa rabo asaa ka soo dabawactamaayo waa ka dhur sugeynaa ma uusan noqon khayro mas-uul buu iga soo dabawactamay kabacdi uurka marka aan markaan leeyahay isagu ma oga anigaa isbaaray oo xilliga xaaladeenu ay carqaladaysneyd oo carqalada aan ku jirnay anigaa iska ogaada isaga uma sheegin den marka waxaa dhacday hooyaday inay iwaanisay inay itiri hooyo xaggee u laabanee anigu koowaadaa calool kuugu jira haddii uu soo ceshtana hooyoy maxaanto naag aqli badan iska dhigtid gurigaaga naag ha u duduminin kartida iyo naagnimada ay ku kasbatay isku day inaa ku kasbatid amuu ku xumeeyaa weli soo kaagama dhuunto hooyo naag telefoon loogala dhuumanayo waa naag la jecel yahay hadduusan rajo kaa lahayn hadduu ku bahdilaayo sariirtaada jiifka korkeeda ayuu kula sheekaysan lahaa waxay iiga sheekaysay gabar hooyaday ee habaryar u aheyd oo waxay tiri ninkeedu rajo kama uusan lahayn waa uu nacay wuxuu rabay afkeeda inay ka imaato ifur wuxuuna ahaa nin dhaqaalo leh alaab kale kacsanna waa uu u dhigay oo wuxuu islahaa meherna yaysan xaq u yeelan alaabta gurigana yaysan xaq u yeelan haddii la kala baranayana kala barta naag kale u rabay inuu guursado wuxuu suubiyaayay tiri taleefanka barandaduu la fariistaa ilaan waa hooyo waxay tiri mar jikadiiyay gelee mar ilmihiiay daba jiidee markaas waxay haysataayay tiri laba canug wuxuu sameeyaayay tiri telefoonka mar barandaduu la fariistaa markuu arko inaysan kala jeclayn way dhageysataa daanteeda iyo nolosheeda nin dhaqaalo leh oo ay dan kuwada tan wuu ahaaye telefoonka wuxuu la fariistaa barandada wuu maqashiyaa kalama jecla wuxuu la soo galaa qolka oo markaas masquul ugu dhex taalay kalama jecla ilaa markii dambe sameecadii u furay qolkii jiifka uu naa kula sheekaysanaasuu sameecadda furanaa akhiiranna ayadoo inta u diyaar garowday dhexda xiratay ay kala tageen marka hooyo ninkani hadduusan rajo kaa lahayn uu rabo inuu ku bahdilo sidaasoo kale u ku yeeli lahaa naag laga dhuundhuumanayo weli waa naag rajo laga leeyahay shaydaankii inta iska naartid bal adigu dhur sug oo aqli iyo basar hooyoy reer ku dhaqo hooyoy ma waxaad mooday naag walba oo reerkeeda dhaqanayso in boqolkiiba boqol nolosha u tahay adigu hooyaa iwaanisay isagaa laga jawaab sugaa ninkan ey meeshaana maalinkii oo dhan dhulkoo yaayaa laa wuu hurdaa habeenkiiu saas noo dhafriyaa wahwahwahwah dhafarlow ey dhafarlow ah a waddankan joogo salaamaad waxay tiri markay hooyo saas ii waanisa oo waanadeedii aan qaatay oo shaydaankii iga naartay oo ay tiri cuudubilayso uurkana inaa u sheegtid waayo ha ka qarinin markaasaan waxaan iriyay tiri hooyo waxaa laga yaabaa ninkaan inuu go-aan iga qaatay uurka waa ka qarinaa haddii go-aan uu iga qaato uur leeyahay waxaa laga yaabaa uurka inuu iigu naxariisto uu is yiraahdo gabadhaan uuray leedahay ha furin haddii uu go-aan iga qaadanina anigoo dee uur leh uu imaslaxana uu ibasaraysanaa kabaxdii marka waxaa dhacday waxaa maqli jiray qof meel u caddahay meel ka madow wiilkii wuxuu sameeyey ama ninkaygiiye tiri hooyuu soo waxa faamiilkuu aaday u jecel yihiin oo waa ninkii aa idinkaga soo sheekeeyey hadalkiisa hadallama dul saaro kabaxdii waxaa dhacayay tiri asmo inuu hooyo soo wacay oo dhaha hooyo asmo saytaa ma fiican tahay maidiin soo nabad imaatay oo guriga ma joogtaha hooyo waa joogtaa hooyo iyadoo waxba u sheegin oo dhaha hooyo saasaa naga dhex dhacday waa aan qaldamay shaydaana iqaaday waa aan ka qaldanahay xaaskayga anigaa raaligaraysanaayo waa aan imaanaa iga raali noqonin xunaa noqda saas miyaaha okay kabacdii waa uu isoo doonay waa uu iraaligeliyey waa uu imaslaxay sidii aan gurigii ugu laabtay markii gurigii aan ku laabtay ayaa waxaa la iga joojiyey in telefoonka guriga loogu hadlo laakiin ninkii inuu sii jeestay oo naagtii u jeestay caadiyan u dareemay bahal shaydaan ah aa ii sheekeeyey tiri ilmihii
aan cuqdad u qaaday kaaga sii darana markii aan maqnaa dhowrkii beri aan maqnaa gabadha ilmaheeda waa ay soo booqatay waa loo ogolaaday gabadha ii shaqaynaysaa waxay ii sheegtay markaan alayleh dhowr isbuuc joogo oo isagaa wuxuu ku yiri ka qari ha u sheegin way soo booqatay way uququbaydi gurigeygay caadi u wada daawatay waa ay noqotay den waxaan la saaxiibay gabar ay walaalo yihiin oo ilm adeer ay yihiin si ninkan iyo naagtan xaaladoodu meeshay marayda aan u ogaado anigu maseerku boqolkiiba boqol arkaasuu bulbulbulbulbul idhahaa waa aan ka sii daraa mar marka dambeysa markaana uurkii waa uu ogyahay gabadhii ayaa maanin ii sheekayso waa casuumayo war isiiyo ninkan iyo gabadhan noloshooda iiga sheekeen gabadhu marka ma ahan qof weynoo gurigan amuu burburaa iyo labadan qof amay kala tagaan iyo qof yacni ay kusoo dhacaysa maaho waa gabar iska yar waana gabar aan dhaqaaleeyo baatiga u gad kareenka u gad way ii imaataayo saaxiibaa la noqday gabadhiyaa ii sheekaysay yareet ee tiri yareet ama fiicnaa laheedaaba inaanba weydiin waxay iiga sheekaysay wiilkan aniga iqabo ee xaajigayga ama ninkan iqabo waa nine iyo gabadha uu qabo ama naagta uu qabo ee naagta uu qabay ay kala tageen inay qays iyo leylo isku ahaayeen in ay ku kala tageen in gabadha hooyadeed ay mixno ku noqotay wiilkaana ama ninkaana xaajigayga ah gabadhaas inay tahay indhihiisa oo hooyadeed uu ka dhaqan waayey oo ay hal dalaaqo ku kala tageen uuna wiilkan ama ninkan xaajigayga ah wiil waxaa uu soo celceliyay wiil maba ahee karood ha ku heli waaye aw ninkan xaajigayga ah haddii gabadhaas ay aqbasho hooyadeedna owel cunaqabateen ku aheed waddanka waa ay ka tagtay oo hadda waxay ku nooshaa guriga habaryarteed haddii gabadhaas ay aqbasho oo ay tiraahdo ku aqbalayo ku ajiibay 1 minute ku qaadamayso inuu adduun wixii yaalana ag dhigo uuna soo ceshto hadalkaas wuxuu ii noqday niyad jab midda kale waxay igu tiri ilmaha aad iyo aada u jecel yahay iyaduna aad iyo aada u jeceshahay iyada wuxuu ilmaha ugu xamaadsanaa uu uga soo qaatay abaayo gabadhaasuu nin guursamayso nima weela sheekaysaayo way kala shabisaayo anaa kaa aqaan laakiin wuxuu uga soo qaatay in uu mar walba codkeeda maqlo in uu mar walba la hadlo in uu mar walba camaadsado in ay usoo cagjiido in siduu rabo uu ka yeesho ee ma ahan ilmo jeceyl gooniya isaga ee ilmaha wuu jecel yahay laakiin hadda saasuu usoo wato ilmaha wuu la ogaayo wuu ku biilanaayo hooyadeed gurigeeda ku haysatay oo kabacdi guriga habarteeda kula wareegtayo laakiin ilmo jacaylka naag jacaylaa ku darsanay ogow waxay tiri aabbahaa haddiis habartaa furo adeerkaa leemo ohoo ee dhahaan mogtahay dadkan oo maxaa la dhahaa soomaalida aduu iska dheh dadkii hadda iguma soo dhixine ninna haddaad aragtid inuu ilmaha naanaab ku yahay naagtii loo jecel yahay naagtii la nacana ilmaheeda waa la nacaa taas meel ku qoro nin haddaa aragto ilmahayga ku haaya naagtuu rabaa hadduu naagta nacana ilmaha adeer camal u noqdaa ileen ilmahan naagtiyaaba sidii bad malaay laga soo waxeeyahay camal loogu soo dabooyaa den waxaa dhacday markaan sheekadaas ogaaday aan waxaan is-iriyay tiri oo gabadhiiba kula heshiiyey naayaa naagta isoo tus naagta isoo tus waxaan rabaa in aan dhaayaha saaro oo aan arko heesee lagu kusoo tusaa waayo guriga ay degan tahay maan ku geyhaa maya sawiradeeda ayaan kuu keenaa saasaad ku arkay saas miyahaa okay sawiradiiya ii keentay horta laygama qurux badno mana na fool xumo sawiradii markaan arkay aan ka bacdo qudo waxaan degay naagtan iwaashay ilmaheeda ninka inaa iraa horta iga xaabi iga hee xaabi
هبينا وحن كويرا بوسود المهان ناكتي دشوا لباتن جر ناك لباتن جرنا المهي ذا مكوريناي أنيقا حاملة أنيقا حدد المدهي دي كالسو دوده هاي وعلو الشي دي صوبح ذي نور بلود لح بالأفر بالمياه شام بالأه أبو معا وحن كوشيغا المهان ناكتي دشي أردو أروري حوغير ما مسيرتي وحن كويرا هدان مسيري مسيرك المها محاكا قلي مركز غير مسير كاغا ما ينموه كاتو سي أسموي ما يا إرمي أبو مسؤولية دا المها ما أن قادي كرو وحان جعلالها إنها إغاودي مركو هذا الذي يوسو العليان وحان كويري ناغل أن يعبيها المهي دا جعي لو مها إيه ورياهي أرضا المها إغا أروري كبعد يوحو غير ساس ما قرشي ستها وغو هذا ننقاد المهي سنع ذي أساقنا وحيوكو مفالي سيدي مركو ساس إيرا إرهي أروري كبعدي aan waxaan is iri go'aan inta gaaraan waxaan is iri ilmaha saqiirada waxba kaama gelin haddana waxaan arkaa ilmihi inaa ciil iyo cunno qabateen ku soo rugaayo inaan dhibaateynaayo inaan marka qaar ayaga waxba iga bi indilaayo xanaananaayo ciil kasto aan qabo ayagii ku waxaynaayo kabacdi marka waxaan iri sheydaanka inta iska naara iri waxaan saqiirada waxba kaama biine walaalay ninkaan haduu naagta rabo ama ninka ka tagama sida kula joog anila iswaaniye dan ilmihi iska haya ani waa iska haynaynaay guriga iska joogan okay uu iga yiri markay ilmihi sidii muddo noogu joogeen ayuu gabadhii balaayo wax isku diray adigu kaala sheege ilmihi uu ka xaraantimeey markuu ilmihi ka xaraantimeeyay oo hadde anigana sheekadoodii aan la yaabanahay oo aan dhahaayo naagtii lama hadlo war meel kale ma lagu la hadlaa oo asagana isbeddel dhan uusan ka muuqan uu dabiici uu ii soo noqday uu jacayl ileen marka naagtaasi loo xanaaqsan yahay oo ayada laga xirxiran yahay ayaanba anigu jacayl helaa marka ayadu mararka qaarna marka ayadu loo habisan yahay habiyuu ii yahay mararka qaarna marka ayada ay ka soo xanaajiso marna aniga jacayl uu itusaa marna waa i cunaa adigu dabeecado kala duwan oo ninkii la soo baxay kabacdi waxaa dhacday ilmihii markuu ka xaaraantimeeyey ayay telefoon qararaf ii soo siiso i soo raadis ileen waa beer wax dhalay anigana muxuu igu yiri idhegeyso ehee idhegeyso naagtii iyo anigu walaalay ma caanto ma wada hadalno waa isjarnay ilmihiigaasna ma raba inaan siiyo ninay guursanee aniga markasta ninay guursanee leelay dhahaa ninay guursanee waxaan rabaa ilmahayga nin kale inuu haayo ma rabee inaa ilmaha ka xaaraantimaysid ilmahayga aadan hadday guriga imaato iga siinin xoog kuma wadanayso oo hadday xoog ku wadato inaan ka daba tagaa ayay ogtahay meelay geynaysa malahan habar yarteed ayay hadda la joogtaa haddii aanan ku biilayna inta iga xaddo ilmahayga baahi ay ku disho tabartayda ma ahane ilmahaas adigay ammaane asmi kugu yihiin saas miyaaha er okay aniga meeshiyaanba waxaan ka raadiyee tiri kala jar si ay u kala go'aan ilmihii naagtii ay soo wacday asalaamu calaykum galab galbaha ka mid ah heblaaye ma tihidoo haa abaayo saasaa igu dhacday hooyaan ahay inay dareentidaan rabaa ilmahaaga iyo ilmahayga waa dad wada dhashay abaayo ilmahayga inay tustid telefoonkii aan dhab ku siiyey tiri qaab waa igu soo celisay telefoonkii inaan ka dansaday tiri arxan darro nin dartiis aa ilmo iyo hooyadood u kala jaraayay tiri kabacdi marka waxaa dhacday gabadhii waxay bilowday inay taleefankii ilaa waashadanaaye ay taleefano kale iga soo garaacdo maasiiji xalaaxal ah naa walaalay hooyaa tahay hooyaan ahay ha iga xaaraantimeynin waa indhahayga nuurkooda waa ubadkaygii walaalay macaantoy ninkan haddaa isleedaa way rabtaa ilmahaygaas haddaan helo ma rabo markaasaan waxaan ku iri anigaa ka soo dhammaynaaya in ilmahaaga aa la hadli kartid ee ii kaadi okay asagiyaa waxaa isku dayay in ilmihii aan dhinaciisi inta aan kala hadlo aan idhaa oo stop afaarahan aawadid hooyo iyo ilmaheeda aniga ma kala jaraayo gabadhaan ilmaheeda waa inay la hadli karto waa inay waqti la qaadan karto waa inay soo fiirsan karto aniga waa markaa intaas isaga ula shirtigin oo rabo aan gabar aan saaxiibo ahayn la tashtay markaasi waxay igu tiri dhoohan dhoohanee markaa dhexdooda ka shaqaysid naa intuu ka aamusan yahay xataa farxad hele faraha ka qaad oo afaarahooda dhex gelin
oo shibka dheh oo keeya er gabadhi taladeedii aan qaato ku raacay. Naagtii waxaan ku yiraa baay dhegayso, ani ninkayga wuu iga amar badan yahay, ani xaajigayga go'aan uu gaaray, ma dhihi kari xaaji go'aankaaga bedel ee ilmahaaga naagta la hadalsiiyo, walaale idinkaa isla dhasheen, idinkaa isla kay taqaaniin, buuq iyo ninkiya karidinahay gelinina, qof xaamilaha ahay ma rabo buuq iyo inaan galo, ani ilmahaan hadduu adig ku siiyo aniga walaana ku dhaganayn, laakiin walaale aniga ilmahana ma kula hadal sii kari, inaa soo booqatana kuuma ogolaa kari. Waaba isku xushub gabadhiyaanba waxay tiri malab iyo dhayman isaga dhigay, aniga xaajigayga lee yaa la. Markaasoo kale waxbaa igu soo dhaco, asaga saas inta jeeun jiiro loola galo adduunkaba adigaa kuu jeclaa inta la yiraa ayada dhanba in la waalay ku fiicantaa. Markaasoo kale markay taariikhdaas dhigtay necbiya naagi markay nin dartiis ay ilmihii hooyadood u kala gooyda necbiya alla maxaan wax soo xasuustaa. Kabaxdi waxaa dhacday markaan saas iri aan waxaan eriyay tiri ani asma jaahilad maanan ahayn, tiri naag jaahilad ah ma aanan ahayn, dareenka hooyanimo aan mar walbo idamqanaayo, mar walbana waxaan dareemaa ubad iyo hooyadood haddii la kala xaaraantimeeyo cuquubo ma ogiye inaana wax kale laga qaadayn. Gabadhii sheekadii inta aan teedii meel isaga tuuro qashinka ku daray aan isagii habeen la fadhiistay waxaan idhi hebel soo dhowow aboowe, ilmo la jecel yahay yaa ilmo yacni adi aad jeceshahay maxaa dareemay hooyadii dhashan inay dareemayso, midda kalena ani aqli yacni iguma yara, wax walbana waa dareemaa, maalinkaad ku noqotidna oo gabadhaas aad nolol la wadaagtidna yaa deeshale waa aada isqabteena, haddii hadda aad ku noqotid haddaan kula sii noolaa karin waa kula sii noolaana, haddaana kula noolaa karina deejid cadaanka baxaa jid madoobaa ka baxee. Laakiin soo dhowow waxaan rabaa ilmaha hooyadood in aad la hadalsiisid, tustid, soo booqan karto yacni u geyn kartid oo gurigayga ma ahane aad u geyn kartid, ilmaheeda aad u wadi kartid. Wuxuu igu yidhi ma saasaa jeclaysatay, okay haddaa adigu jeclaysatay okay, sidii aan ku kala tagnay, sidii markaa ku kala tagnay balaayaa gubaydee, gabadhiiu rabaa inay asaga hoos imaatee. Maalinkii labaad uu yiri abbaay go-aankaygi waa ka laabtay, ma rabo inay ilmahayga habeen aragto maalin aragto, saas miyaha okay. Gabadhii aan telefoonka af soomaaliga ii gembiye, soomaaliga ii gembiye inta laabatid yaa waa u jeedaa like tii aan rabaaye, waryaahaha ii soo indhaweynaani laabee muuqaalka laaga ii soo saar nayaa adigana waa kuu jeedaaye, canjeelo dubtooy maraq karisooy dilaac bilaash waxaysooy malaawax dubtooy canjeelo dubtooy maaladhahay orod suqaarka iyo waxa ay u karsaysay cajiinka qasaysay guriga hagaajaysay inta meeliga dhigtid laabe muuqaalka laag soo saar ee kabacdi soo laabee sheekada hore usii wado. See ku iri ani maanta dhaysaa u daldalmaayo waa daal, adigana muuqaalka laag ma saarin, yalla saara laagta waryaahe adiguna faraha ka shaqaysii yalla inaani raga taho idaawanaysi waa ogahe halaga shaqaysiiyo faraha meeshii aan la ii soo wada indhaweynaanin, kuwa indhaha yaryarna ayaguna meesha kama reebna, abbaa indha yar abbo indha yar faraha laga shaqaysiiyo. Waxay tiri asmo anigii markii uu asagii yiri maba iga tusi kartid yaa oo go-aankaasaan gaaray aan ereyay tiri okay, gabadhiyaan telefoonkii ka qabtay, markaan telefoonkii ka qabtay aan waxaan ku iriyay tiri maalin maalmaha kamid intay soo wacday abaay macaanto ilmahaaga anigaa kuu ogol, maalin iyo maalin waa soo fiirsan kartaa asaga, laakiin ma u sheegi kartid beyni wa beynak, ilmahaaga maalinkaad u baahatid gurigaad si ku imaane, ilmaha waxaan isku dayaa inaan ka qariyo in aadna soo booqatay. Ani waxaan isleeyahay tiri asaguna ha sugto inay ayadu asaga usoo calaacasho oo fursad aanba meesha ka raadinaa, maseerna wuu ihaayaaye, waxaan rabaa in aan naagta indhahayga aan saaro oo aan is iraahdo sawir aragtaye ayadoo nool bal arag. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku iri ilaan wiif jog guriga haddaan noo soo gashid, xaaladu ilmahaa sheegi karo, gabadha ii shaqayso waa bini aadan way sheegi kartaa, abaayooy gurigeena meel xoogaa yar u jirto imaaw, ilmaha markii madrasada aan ka soo wado ama dugsi qur-aanka aan ka soo wado
aan ku tusaa okay hooyo atay waa ku dareema gabadhiishiisaa noqonaysaas miyaha kabacdiya caadi lifeka life aan u arki qurux saa idiin soo sheega ma iga qurxoona naag iyo naag laakiin qalbigay qaadatay kabacdi waxaa dhacday in gabadhii sidii aan ilmihii u tusay ilmaheeday habhab siisatay waxyaaba ay u waday ee meeshii ku siisiisay bace ay qaybo kale ku jireen aan soo qaaday gurigii aan imaaday gurigii markaa imaaday anigii ayaa fakar ii bilowday waxaan is iri xaajigaaga ka qarisaye haddii uu ogaado inaa ilmaha tusta ama ilmuhu ku kashifaan balaaya kaa raaci doonto kabacdi gabadhii dib dambaba adigu telefoonkeeda ma aragta dib dambaba ima aysan soo wicin maalinoo ilmihii xaabsaday ee jimco ay tahay si waxaa loogu labisay khayra dabiiciya markuu ilmihii xaabsaday oo wuxuu ugu yiri waxaan geeyahaa meelo lagu soo ciyaarsiiyo oo keenyaa eri markaan anigu waxaan ahay 9 bilood oo inaan dhalo aan afka u saaranahay den gabadhina intaasoo bilood maalinkay aragtaa iigu dambeysa ilama soo hadlin den anigu isweydiinaayo talowtii xeyla aamustay oo ku dhacay oo haddana isdhahay hadday aamusta ka aamus ninkaagana isbeddel uguma jeedidi aa ilmihii la xaabsaday ilmihii markii la xaabsaday markay soo noqdeen shaydaana ii sheekeey markuu shaydaan ii sheekeey aan waxaan bilaabay inaa ilmihii waraysto intay aadeen intay kasoo cunteyseen waxaa soo ciyaarteen canugiriisaa wuxuu igu soo yiri qaarka kale waaba la xasheeye hooyadayna soo aragna ana intay igu yiri intee laygu dhahay waa soo dheelsiinaa guri habaryarna waa soo marsiinaa naagta xaqu u leeyay inuu yidhaha ilmihiiaan soo tusaa la ima dhihin ilaa waa la heshiiyey markii la heshiiyey waxaa ii bilaabatay in la iloobo in la iga soo qaado guriga loox saas u taagan oo suran ama sanab daryeelkii la igala laabto jacayl labadoodii saas loo babiyo kabacdi telefoonkii dhankiisii laga bilaabo aniga la iga xirto anigiina aan bilaabo inaan telefoonkii inaan waalidiya ihaydee inaan inta codadkii duubistoodii bilaabo telefoonkii meela u dhigdhigo mararka qaar helo caadi isagoo ula sheekaysanayo lagu heshiiyey in la isku laabanayo nolosha jacaylka laga dhabaynaayo anigina waaba la ii iloobaba markaan oo jacaylkii wuxuu isku bedelay la ii haayay waali adigu waxaa la gaaray xilligii aan dhali lahaa ilmihiina sidii guriga usii joogeen markii la gaaray xilligii aan dhali lahaa guriga hooyadayaan aadahaan dhahay anigu xaaladaas ku jira isku buuqsan isku istareysan markii guriga hooyaday aadaa dhahay waxaa gurigii ku haray ilmihiisii iyo gabadhii shaqaalaha den ilaa naagtii mar walbo ilmihii way u imaa jirtay oo inta galabtii subi duhuradii u imaato ay galabtii ama maqribadii ka tegi jirtay gurigaygii aysay rabtay u maamulo jirtay cuntaday rabtay u kari jirtay jacaylkii dhiindhiinka ahaa asaguna waxay tiri gabadha ii shaqayso dib iiga sheegi doonto kajab kajab inta soo yiraahdo uu shaqada ka soo ordo anigoo umule waxaa lay dhahaa shaqaan ku soo daahay bartaan leela imaanooyaa barta lee lagu sheekaysanooyaa ilmihii leela kala jiidanooyaa oo jacaylkii adduunka aaba la isla wadaa anigii marka waxay tiri umulaan ka soo baxay markaan umul ka soo baxay oo intii 4-tankii aan ku jirana gurigii jacayl lagu jilaayo yaa ayaan gurigaygii kusoo laabtay markaan bil iyo xoogaha gurigaygii joogo ee gabartii maalin maalmaha ka mid ah warka ii hurguftay markay warka ii hurgufaysana oo bilu ka soo wareegatay balaayo isku dirta kaala sheege labadoodiiyaa isku dhacay ilmihii cunaqabatayinaa la saaray ma arki kartaa la soo rogay ayadii anigii inay isoo raadisay ku qasbanaatay markaana waxaan iri waa in aad inta casuuntid oo u tagtid tafaafuglow iyo bakhti iyo balaayo ama suun siisid ama saaxir ugu tagtid oo aad ayada dhanba waali gelisid ninkaan si uu u naco waa inaad ku abuurtid asaxo qaybta 5aad